سلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل من أحسن ميل والبواجوكتان يسيك السؤال نولا سعوتان كسود وادا دوني ذا تواني فو واد كلا سعوتان وراركي ودن بيي اي عالم كي يسو مالي ذا انتم وحانا هال كان يدين كسو قد بين دونا أرهيموه لحرير حالة دا ودن كي ثوبيا برامج كان قضا بدا هاد كوم أغلي دونتان وحاكم النقون دونا وحاباها حد دو قد بيي ادينا عاد دقال لذا وحاكلتو او اد مغلي دونتان ودمدا جرملكا ايو ايثوبيا وهشيس غاري دولدا ايثوبيا حريركي دبلوماسيادهد واح بدن اي تدباديادي لسو دافاي دب اسو عليسي تاسنا وا غول وين او اسو هيتي اي دد كوليهين مامولك رئيس الوزراء ابي احمد او دغال غدها ودنكيسا كتاغن كولا جيرا كوخدا تي بي ال اف اي اورر كلاتو او ديغانكا او اسو اسلحان كسو جيداي اورميا اي كسو جيدا وانا ميدا اي داد بدني ودا سوغا يان بالسيدا اي نقون دونتو حالة دا قود اي ودن كا ايثوبيا مركا لا فيريو اريما لحريرا داقال لداسي اي وليبا سيدو كلاتو ان عليسيادة دبلماسيادة دي دولة دهر هر قلباتكو اي ساريين اي ولي هالكو دي كاسي دي سعودان دولة ده ايثوبيا اي جرمالكا هيا وحا اي غارين هشيس كاسي او اي دونيان ان اي كور مريان dinaca iskaashiga labada wadan u dhaxay qodobada kala duwan ayay sheegeen dhinacyadani oo arrimaha siyaasadda horumarintoodu u horeeyso inay iska kaashan doonaan dawladda federaalka Ethiopia abaal weyn ayay ku qabtaa xilligan dawladaha doonaya in ay siyaasad ahaan iskaashadaan maadaama hay'ada culaysyo kala duwan oo badani ay saaran yihiin dawladda Ethiopia waxa ay maalmihii la soo dhaafay ba waday dadaalo xoogan oo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda war qoraalo lagu daawacay wakaaladda wararka ee waddanka Ethiopia waxa lagu sheegay in dawladaha Jarmalka iyo Ethiopia ay ku heshiyeen horumarinta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha hadii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha digitalka ama online marketingka waxa loo yaqaan iyo sidoo kale to arrimaha siyaasadda intaba waxa ay sheegeen in horumarka dhaqaalaha iyo iskaashiga ay wadamadani sameeyaan uu horseedi doono in waxyaabo badan la iska kaashado waxa ay sheegeen in qorshahan loo marayo arimanta la xiriirta ama ba uu loo kaashanayo qorshaha wadamada la yiraahdo G20 ama G20 ee dhinaca dhaqaalaha ku midoobay waxayna dawladda Jarmalku sheegtay inay sii wadi doonto iskaashiga la xiriira dawladda Ethiopia dhinaca dhaqaalaha iya xiriirka diblomaasiyadeed intaba dawladda federaalka Ethiopia se waa nin meel wacad ay meel ka madawe waxa iyada muhiim u aha in dawladda Jarmalka oo kamid ahayd dawladihii sida weyn u cambaareeyay markii midowga Yurub la fiiriyo mudooyinkii u dambeeyayba dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socdana dawladda ku dhaliilay inay heshiis la gaarto kaasi oo loo arko in ay qodobo kale oo badan ay ku hoos jiraan xusid waxa mudan wadama markay heshiis gaaraan inta la soo bandhigo waxa ka muhiimsan inaha u qarsoon oo ay wadamadaasi ku heshiyaan amaba is afgarad ay ka gaaraan waana mid mar walba keenta heshiisyada dawladuhu in ay yihiin kuwa dana kala xambaarsan oo intan hadii aynu hadda sameyno inta kale tana meesha way ku jirta dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia dadaalada ugu badan ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaro ay bixinayaan waxa ay ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa xaaladda diblomaasiyadeed ee si xumaanaysay mudooyinkii u dambeeyayba waxayna doonayaan inay sara u qaadaan arrimaha la xiriira diblomaasiyadda ee waddankooda iyaga oo kaashanaya wadamada qaar ee hadda saaxiibada dhow la ah kana faa'iideysanaya saameyntii ay hore ugu lahaayeen wadamada caalamka iyadoo Ethiopia ay mid ka mid ah wadamada qaarada Afrika ugu muhiimsan u tahay in badan oo ka mid ah wadamada caalamka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uu wadaa dadaallo dhinaca kulamada iyo waliba sidoo kale to in uu khadka taleefanka masuuliyiintaasi kula hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa isaga laftiisu dhinaca diblomaasiyadda ku dadaalaya dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ilaa iyo hadda dawladaha ay meel iska soo saartay ee xiriirkooda ay soo saxatay waxa kamida dawladda Kenya waxa kamida dawladda Uganda waxa kamida dawladda South Sudan waxa kamida oo kale to Eritrea ay gacanta ku haystaan Djibouti aad ayay isugu fiican yihiin waana maalmo ka hor Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaaruhu waa ku yahay khadka taleefanka
kuwada hadlay kana wada hadlay cabsidii laga qabay wadada xiriirsa wadamada Djibouti iyo Ethiopia iyo khadka tareenka iyo dhaqaalaha halkaasii labada dal iyo fursadaha ku jira iyo kooxda TPLF inay carqaladeyn karto muddadaas iyada ah dagaalada ay halkaasii ka socdaan waa mid ay ka wada hadlayeen dhamaan madaxdan kala duwan Salva Kiir isaga ayaa booqday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Uganda iyo Rwanda toddobaadkii hore waa ki booqday ama toddobaadkan ba aan idhaahde maanta waa jimcad toddobaadkan ayuu booqday ra'iisul wasaaruhu wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kenya saan warbixintan aad shalay idin ku sheegnay waa ti booqatay waddanka Ethiopia dhamaan dhinacyadan dadaalada ugu badan ee ay wadaan ama Abiy Ahmed iyo xukuumadiisu waa in ay iska dhisaan dadaalada dhinaca diblomaasiyadda maadaama xukuumad cusub ay dhisayaan caleemasaar iyo hawli ay u taalo maadaama oo kulankii midowga Afrika uu soo dhow yahay iyadoo uu soo dhow yahay kulankii urur goboleedka IGAD waxyaabahaas oo dhani waxay ka caawinayaan in dhinaca diblomaasiyadda ay hadda ka sii shaqeeyaan markaasi in fursadaha ay haystaan iyo fariimaha ay wadaan ay si toosa u gudbiyaan waa mid ka caawin karta waana mid ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan ra'iisul wasaaruhu waa kii booqday waddanka Turkiga sidoo kale Koonfurta Kuuriya ama ilaahda waddanka Waqooyiga Kuuriya ayuu iyadana si qarsoodi ah u booqday ee waddamo kale oo la sheegayo inuu qarsoodi ra'iisul wasaaruhu u booqday ayaa iyadana jira waxyaabahaasi oo dhan waxay ku tusinayaan culayska ra'iisul wasaaraha gudaha waddankiisa ka haysta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira in xaaladda guud ee jirtay aynan hadda u saamaxaynin in uu sii fadhiyo amaba uu meel iska joog dawladaha reer galbeedka oo mudooyinkii u dambeeyay iyaguna waday cadaadis badan waa ay dejiyeen maalmahan cadaadiskooda cadaadiskana laba fursadood ayay isku heleen waa midda koobaad ee dadaalo ay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisu bixiso dhinaca diblomaasiyadda oo ka soo bilaabay 2-7 la soo dhaafay laga soo bilaabo Israa'il Naftali Bennett wada hadalkii waqtiga taleefanka kula yeeshay madaxda caalamka iyo meel kasta oo isleeyahay waa iska gufeyn karta ayuu dadaalo kula jiray ra'iisul wasaaruhu waana ta keentay in dawladda Mareykanku aamusto midowga Yurub ee hadlayay ay aamusaan sidoo kale to wadamadii kale beesha caalamka oo dhanba ay aamusaan waa ta keentay in golaha amaanka markii Ethiopia cambaareynteeda la horkeenay ay Ruush iyo Jaina iyo Hindiya iyo wadamo kale toba ay diideen kuwana ay ka aamuseen oo wixii ay soo qoreen ama dokumentigii iyo mooshinkii ay midowga aan idhaahdo dawladda Ingiriiska iyo Mareykanka dawladahaasi wadeen waa tan ay suurto gali weyd taas macnaheedu waxa ay tahay in ay gabi ahaanba dawladda federaalka Ethiopia isbedelo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ay hadda haysato oo ay ku guuleysatay dunida 24 ayad wali nagala socotaan waxaadna la socotaan barnaamij kooban oo uga hadlayno xaaladda diblomaasiyadda ee waddanka Ethiopia hadaba qodobadaasi ama badaladaasi uu ra'iisul wasaaruhu bixiyay iyo xukuumadiisu waxay ku tusinayaan guulo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda qodobka labaad wuxuu ahaa in kooxda TPLF ay qayb ka noqotay carqaladeynta gargaarka oo markii hore lagu eedeynay dawladda federaalka kaliged in ay ka shaqeynayso iyaga ayaa qayb ka noqday sababtoo ah gaadiidkii wadooyinka maray bay boobeen qaar ka mid ah bakhaaro ay hay'adda USAID leedahay ayay boobeen hay'adda ee UNICEF gargaar ay waday bay marin waayeen oo iyadana la carqaladeeyay hay'adaha kale ee gargaarka bini'aadamtinimada ayaa sidaas la mid ah waxa kale to dawladihii ama hay'adihii waddanka Ethiopia ee riboorada intay wax ka soo dejiyaan ay dawladdu ku eedeynaysaa inay qaab qorshaysan TPLF wax ugu geynayaan iyadana waa ka xakamaysay ee ay joojisay waxaabaasi oo dhani dawladda federaalka hadda arrimaha diblomaasiyadda dhowrkii bari la soo dhaafay dadaalo waaweyn oo bixiyeen kadib guulo ayay ka gaareen laakiin waxaan loogeyn ma sii socon doonaan guulahaasi mise waa wax uun ku eg inta ka horeysa dhisidda xukuumadda laakiin waxay xukuumadda Ethiopia sheegtay in aynan joogi doonin amaba ayna ka nasan doonin inta ay dadaaladeeda diblomaasiyadeed dib uga saxayso oo ay ka xaqiijinayso kooxda TPLF culays ayay taasi ku tahay dawladdana fursad ayay u tahay inkasta oo culaysyada kale ee waddankeeda ka jira ay iyaguna wali taagan yihiin tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidooda in la sidaasiyo nabadgelyo.